تلفزيون كعالمي جاي سي بي تي في يا وربحين كومان الدين كدياري بير كمدة بيرها جوا وين يكون يا لما جلد عينابو يا حرون تجوب الكان سرر محمد معالي حرسي وملكي لها بيرتن إسلام مركزنا وقربتشو قصو تشيدا قبل كان سرار قارهان دقم داعينا با وقورين وحوفا فاهين نقصين دونا مرحلة دي كلا دوانا يسوا مرتي بيرتو انتي سيشرتي بيرتو واسكا قيبا بضان تايرونتي ان قيبتن هدا عينو لحد شوقنا وقيد وينتي قيبتن هدا شوقنا وقيد وينتي ان قيد وينتو نوين نوعية بضان تاي هذا waxaan u dhex joognaa liindanaanti qayb kamida oo runtii aanu doonayno inaannu guulka gaadhno qaybteedi hore weeye hadana inaannu soo badinaba qorshahayagu ugu yahay insha Allahu ta'ala hadii Allah idmo oo aan soo gaadhsiino ila 1000 ila 500 oo geed inta u dhaxaysa ila 500 ila 1000 inta u dhaxaysa inaannu gaadhsiinaan doonayna waa liindanaanti manfaac far badan bay leedahay daawo badan baa ku jirta dad badan bay Allah subhanahu wa ta'ala ku caafiya een saal la ajligeed baan hadda u qorsheynayna dhulki aanu gelin lahayn oo doonaynaa inaan soo kordhino een waxa kale oo yadana een runtii qayb ka ah ee waxa la yahay calafka runtii een baahiyaha gobolkan saraar ugu badan ee uu qabo hadii jeer waxa kamida labada baahiyood ee ugu waaweyni walaalayaal waa biyaha iyo calafka xoolaha xooluhu ma helaan wax ay cunaan runtii oo waxa inaga laaya deegaajo u dhintaan marka abaaruhu inagu dhuftaan waxaan qorsheynay dhul aad u badan oo baaxad weyn waan doonayno insha Allahu ta'ala inuu gu iyo jiilaalba labadaba uu yeesho waxaan loo yaqaano balka oo kala nooca ama ki hadhuudka han noqdo ama ki galleyda han noqdo ama ki sinsinta han noqdo ama ki digirta han noqdo ee waxyaabaha aan cunno oo beerta aanu ka beernay ayaanu yana ku soo kordhinay oo hadda waxa socda storki aanu insha Allah u qorsheynay inaanu dhigno ee qalabka iyo aan calafka markaan sameyno waa qayb runtii aad iyo aad baahi weyn loo qabay runtii qorshaha markii hore noogu jirin laakiin hadda noo soo baxday oo aanu aragnay inay tahay runtii arin laga maarmayn oo xoolihii baaba u baahan bay inay wax loo beero taas ayana waxaan ugu kaliftay inaanu ku talaabsano oo dhul aad u ballaaran oo insha Allah waynu arki doono oo aanu ku diyaarinay balki inaanu ku diyaarino aad arki doontaan inaanu ku shiidno dabadeedna aanu ku jawaaneyno dabadeedna marka dadkii waxay awoodi karaan aanu ka dhigno insha Allah. qaybtan hadda aan ku dhex jirnaa saarka tamba oo greenhouse key ee hadda xabadan aan ku dhex jirno waxa ku beelanay waa barbarooniga runtii ma sha Allah aad iyo aad u qurux badan midhihiisu waa weyn yihiin ee si wanaagsan u baxay qaybtan aan hadda joognaa ee arkaysaan waa qaybtii sisinta ee Soomaalidu ay tiraahdo macaasarta saliid macaasarta waa sisintii wadi ka arkaya qaybtan aan ugu tala galay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inay xana qaado waa already waa diyaar waxa haray uun maaragtay qaleelkeedii man sugeynaa iyo gurininkeedii mashiinkeena insha Allahu ta'ala waanu u haynaa isagana qiyaastii dhulka ay ku fadhido beertu ayaa waxay gaadhaysaa ilaa 8 hektar beertan hadda waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya ilaa 10 qof weyn la soconaa hadda caalamka wuxuu ku xisaabtamayaa wadankii wixiisa la soo baxaa ee dhulkiisa wax ka soo baxa kala soo baxa ayuunba colaadaha iyo imtixaanaadka iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka dhacaya inuu ka wax la soo baxay ayuunba kasii badbaadi kara maanta maasha Allah beertan inuu joogno 12 qof ayuu maraya shaqaalaheedu qaybtan waa qayb kale iyana waa qaybtii riigaynu joognaa iyo solar TC fillaahi alxamdu wa inaga maanta hoos joogna solar T waa taa maasha Allah tabaarakallah si wanaagsan bay u shaqaynaysaa qoraxdii rabbiina siiyey ayay ku shaqaynaysaa maxamed macalin xirsi waxaanu ka wareysan doonaa caqabadihii oo kala kulmay markuu dhidibada u taagay beertan wax walba meeshan way nagu soo mareen runtii anigaan hadlaya igu soo mareen waa ninka meesha ka qabta waa ninka meesha iskaga tagdhaha waa ninka lacagta ma tiraahdaan meelo kale la aad
ده وحياه فربدن بايجا سوغاري تري هنتي ديغانك لكن انت هذا وحن ان اركي هدف كيغا وحو اها ان وحكستو او لسكو دايو وقفكو قوانكو قارو انو كمرو دالين كارو بسلا مالوحو فوريه اللي يالو بحسل ما يسو فوريه اللي يالو بادي دون مالي فوريه اللي يالو كدي باسيو فوريه اللي يالو بسلا مالوحو فوريه اللي يالو بحسل ما يسو محمد معلي حرسي وغربتشو كسو جيدو غوبل كسرار محمد وحو تعب بدن جليي بيرتان وحانا كسو بحامانتا منافعات آدو بدن وايكي مديهين غاتشيغا بربرونيغا يباساشا يولي بسيدو كلاي يبها كلادوان يفروتسكا محمد عمانتا ملفي عن أمارسا لمان با وحسو صارك بيرتا كيبه يدك كلادوان عبد الرحمن إبراهيم شالي وراكا تلفشن كسي بيه مغالا داعي نبا